munaasibadan ballaadhan oo lagu shaaciyay musharax Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdi Dheere oo taagan doorashada golaha deegaanka degmada Barbara iyo Cabdirashid Cabdullaahi Muuse Cagwayno oo tartamay doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay lagu qabtay hotel Masoor ee magaalada Barbara waxaana ka soo qayb galay munaasibadan iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga xaakimka talada dalka ee Soomaaliland wasiiro odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana halkaas hadal ka jeediyay madax dhaqameed odayaal mas'uuliyiin iyo gudiga goobnimo oo sheegay inuu soo xuleen labadan musharax inuu tartamaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada anagu waxaan soo xulnay sida la sheegay xildhibaanada muuqanaya qaar horo reer ku soo xulina waa jireen oo la sheegay oo gobolada kale ka sharaxan manaana badinin waxaan u koobnay xilka waa la wada leeyahay bulshaduna dalka waa wada leedahay qof waliba inuu gacantiisa geliyaaba loo baahan yahay intii aanu islahayn waa munaasabaan soo xulnay iyagana sidaas aad ku ogaanaysaan waana la idin shaacinayaa waana la shaaciyay waxaan kaloo intaa ku darayaa in musharaxiintaas aan soo xulnay ee xafladda caawa u qabanayno waxa ilaahay uga baryayaa ilaahay inuu himiladoodana ku guuleeyo waxay doonayaane wanaagsan ilaahay u siiyo labada xildhibaan sida uu u sheegay guddoomiyaha guud waa laba xildhibaan aanu in dowro ka fikeraynay waa laba xildhibaan oo aanaan u soo xulin qabiil waa laba xildhibaan oo aanaan u soo xulin degaan gaara waa laba xildhibaan oo aanaan u soo xulin maxay ahaytoy gobol gaara laakiin runtii aanu hubno uguna talagalay inay ka noqdaan qaranka Soomaaliland iyo gobolka saaxilba xidiga muuqda oo metela oo wax ku soo kordhiya shakina kuma jiro hadday noolaadaan oo soo baxaan waabay soo bixi doonaane inay wax ku soo kordhinayaan oo halabuurkooda la imanayaan shaki kuma jiro annagoo u eegayna tayada Soomaaliland u soo bixi doonta annagoo u eegayna tayada gobolka saaxil u soo bixi doonta faaru labada inan il badan iyo indha badan iyo ilaalo badan iyo saam badan ugu yeelanay sidaas baa ilaahay subxaanahu watacaala loo goreysiiyey inaanu iyaga ku magacaawno waanay joogaan hanu ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka baryaynaa sida aanu annagu u soo xulay ilaahay subxaanahu watacaala inuu iyaga iyo innaga iyo cidda soo sharaftay xafladdan iyo cidda u codayn doontaba ilaahay subxaanahu watacaala soo sharfo oo soo sakhiro oo inoo barakeeya baanu ka baryaynaa intaa kadib waa laba xildhibaan oo gobolkan saaxil u soo baxaya haddii ilaahay ka dhigo anigu waxaan inamadana dee waa la ammaanay anigu waxba ku sii dari maaye ducaan u farayaa ilaah waxida laxadkii xilkaah idinku guuleeyo kuwii ka soo baxana allah idinka yeelo dadkii soo xulayna dee waa mahadsan yahay oo golahay la yimaadeen waa rag la yaqaan bay la yimaadeen waxa aad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad soo xusheen laba murashax oo ka mid ah ka mid noqon doona golayaasheen oo aan hubo inay noqon doonaan ragga looga baahan yahay golayaasheenna wax badanna ka bedeli doona haddaad tihiin beeshiinan daahi faarax iyo gaashaanbuur ee soo bandhigtay raggaas ee keentay golaha waanu idinka mahad celinaynaa arrinta labaad waa idinla qaadanay raggaa muxtarimka kuliyo gobonimo ee ku raacay beesha inay soo saaraan laba nin oo mutacallimiina dee annaguna haddaanu murashixiintii gobolka Togdheer aanu nahay waanu taageersanay Cabdirashiid iyo Cabdi Dheereba Cabdirashiid iyo Cali Cabdi Dheere oo macruuf oo la garanayo horeer saaxila oo labaduba hore u soo shaqeeyay in arrimaha bulshada ka soo shaqeeyay iyo nin golaha deegaanka ka soo shaqeeyayba intaa waxaan ku darayaa waxa loo baahan yahay mar haddii la soo sharaxay xaflad qurux badanna loo dhigay ilaa iyo maalinta 14 day ee u dambaysa in la isgarab taago
walaala shaqeeyo ugu dambeeyay waxa halkaas hadalka jeediyay masharaxinta loo soo agaasay munaasabadani bilan ee boqran iyo xogayaha guud ee xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiya iyo soo kale wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland waxa weeye aan midna waxa ka oranaya beesha isoo dooratay ee amana soo dooratay maanta halkana keentay iyo dhamaan degmada berbera ama gobolka saaxil waxaan anigu ahaa ninka xuduntiisa berbera tahay asali baan ahaa ee ku dhashay maanta reer berbera waxaan farayaa waan inaad dooratan reer berbera inaad dooratan waxaan ka hadlayaa golihii aan ka midka ahaa ee deegaanka waxyaabaha uu guusha ku keenay waxaan ka mid ahaa inay ka koobnaayeen dhalinyaro iyo waayeel isku jirta walaalayaal sida ogtihiin waa muddo dheer ayaa ka soo wareegtay markii aan bilaabay musharaxnimadayda waxaan halkan caawana ku cadeynayaa inaan ahay musharax golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo waxaan ahay musharax faansan shaqada golaha wakiilada oo mid runtii door muhiim ah ka qaadan doona dhamaystirka oo ah mid door muhiim ah ka qaadata dhamaystirka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay musharax u taagan wakiilnimo run ah iyo matalaad dadkiisa iyo dalkiisa diyaar u ah inuu dadaal badan oo aan joogsi lahayn oo daacadnimo ku shaqeeya diyaar u ah baan ahay waxaan ballan qaadayaa inaan u taagnaado ilaalinta iyo dhowrista shuruucda dalka waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ku sifoobo sifo kasta oo wanaagsan oo deegaankan iyo dalkaba sumcad u ah waxaan u nimid inaanu taageero iyo bogaadin u muujino labada musharax ee qiimaha leh ee qayaha leh ee taariikhda wanaagsan ay leeyihiin aad ka sheekeyseen waana dadka aynu uga baahanay maanta inaan doorno marka dad nooca ay yihiin qofku inuu yahay qof aqoon leh qofku inuu yahay qof mudakara waa dadkeenu maanta u baahanay inamadana waxaan leeyahay ducada iyo wanaagga laydinku ducayay inay ilaahay haydin aqbalo sidaa laydinka filayo kuwa ahaadana ilaahay haydin ka dhigo xamse muuse abdi xamse talha telefishinka madaxa banaanista